kulan isugu yimaadeen midooda wasaaradaha amniga iyo maaliyadda dowladda Soomaaliya ayaa looga hadlay sidii loo taageeri lahaa ciidamada booliska ee Soomaaliya. Warbixin umuurta ku saabsan waxay noo haysay Sakiin Cumar Makaraan. كلان كانوا هامد لغو قبطي حارون تحلاني ايا واحا كسو قيب غلي وزارة دا مالية دا ايو سيدو كلي وزارة دا امنiga قران كا ايو وزافير دا اقابل سن عرماها صوماليا ميدوغا يوروبا كلان كا ايا واحا هامد لغو هلي اي سيدي لو هر مرين لها عيدن كا بوليس كا صوماليا دا ايو سيدا اسمها عيدن كا بوليس كا يقيبوغا قادان لها ايانا ميدوغا يوروبا ugu horeen waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeeda sareeyay gaas maxamed sheekh xasan xamuud waxaan ugu horeen ka warbixiyay kulankooda iyo waxa uu ku saabsanaa marka runtii waxa laga hadlayna waxay ahayd yaani si yaani loo xaqiijiyo in booliska Soomaaliyeed uu yahay udub dhaxaadka amniga la shaqeynaya maarta dadweynaha oo sugaya amniga iyo hantidooda iyo muxuu naftooda ilaalinaya waa in loo helo qaab uu ku socon karo hay'adan oo ah hay'adaha ugu facweyn ee dalka ka jira oo runtii burburkii ka dibna hadda maalinba maalinta ku xigta ay soo kabanayaan marka waxa maanta oo yaani daraasad laga soo sameeyay oo muddo laba bil il ka badan socotay ee la soo nalo soo hordhigay waxay ahayd sidee loo habeynaa mushaaraadka yar ee dawladda ay bixiso iyo lacagta ay bixiso European Union-ka iyo ciidanka siduu u kala dhisan yahay darajadiisa intuu u kala sareeyo marka runtii yaani kaalmada aan ka helno European Union runtii waa kaalmo aad u ballaaran waay marka waxaan anakana u xaqiijinaynaa inaan nahay dad doonaya in yaani si yaani dowladnimo ah safiirada u qaabilsan arrimaha Soomaaliya midowga Yurub Mrs. Florissa ayaa waxay sheegtay in ay si weyn ugu faraxsan tahay in midowga Yurub ay taageero dhaqaale u fidiyaan ciidanka booliska Soomaaliyeeda So at the European Union, we're a proud supporter of the Somali police force. We've been supporting the reform efforts. We have started with a payroll reform, and we have been supporting the stipends of almost 7,000 policemen and women, increasingly police women. And this is the start. It's the start of a road. Because we consider that the police is the centerpiece, is the single most important element for the security of the Somali people, of the Somali citizen. Si hayaha wasaaradda maaliyadda wasiirkeedii maxamed ibraahim farkeeti oo gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in ujeedka kulankan uu ahaa in la nidaamiyo ciidanka booliska soomaaliyeed iyo sidii loogu heli lahaa mushaarad ku dhisan darajada ciidanka waxaan ka hadlayaa sidii ciidanka looga kaalmayn lahaa dhanka maalgelinta ha noqoto dhinaca mushaaraadka iyo qalabayntiisa iyo baahida loo qabo in maaragtay hufnaanta maamulka maaliyadda ee ku aadan booliskana la sii xoojin lahaa waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan meeshan ka xaqiijiyo in booliska uu yahay hay'adaha ugu horeeya ee maaragtay dib u habeynta ama reformka ku socdo idinka ogtihiin sida shaqaalaha rayidka oo kale booliska lacagahooda waxaa lagu bixiyaa qaab elektronik ah oo maaragtay waxa uu maaragtay lacag cadaan ah ama kaash ah laguma bixiyo maaragtay lacagaha booliska la siiyana qaarna waxay ka yimaadaan dawladda dhexe qaarna maaragtay waxaa maalgeliya maaragtay EU-da kulankan oo ahaa mid looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa hoggaanada qaybaha kala duwan ee ciidanka booliska Soomaaliyeeda muddooyinkii ugu dambeeyay ayaa taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa uu sameeyay kulamo isdaba joog ah kuwaas oo looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa ciidanka booliska Soomaaliyeed Kiin Cumar Makaraan Somali Cable Qudisho